بسم الله الرحمن الرحيم سوري بعد صاحب يال بسوري بعد عشر كان انتحاناها يمكن يوري مجرني برشاد علمي وبيرها طيب تيسا برشاد علمي قحيت يا عمود يا عرضة هكاك ان عشر كان عشر كيكو ريه وحان سلسة يقن حيا وفرة بضن ان كنا من سلوه يقدونا كان كوا قطن بيني من سلوه يقدونا ان شاء الله تعالى دوية بيقولادو إن عشر كنو حقو سابسيني effect of salinity سامينتا قدهانيت سامينتا إن أي عسبو عيدو كل هذا هاي درتا يو ديگان كبا هكاك مركا انتنا نقو دقلين عشر كينا عاوة وحندون يا سيدي عزيزي نوحا يطبين هذا القرود صلى الله عليه وسلم محمد صلوات الله وسلامه عليه على نبي بلابو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ديت بدل ما سنتين صاحب يال إنه قلت لنا عشر كنا توعابا effect of salinity قدهانيت قدهان إن صامينتا أي عسبق عيدو كل هذا هاي تيغانك ديرتا يو محان كورا دي قوب تاوا كدا عايو اسبقو عيدوا هاگا consequence of salinities عقبضاها لاغا دحلا يو salinity وحوية number one the terminal damaging effects of plant growth and yield in detrimental damaging effects of plant growth and yield waa dhaawacyo marka waajib in la fasho oo maxaan ku jiraa iyo saameyno negative ah oo ku dhacaya plant growth korriimihii dhirta and yield iyo yieldigii kasoo go'ayiba yieldu ha noqdo mid sanadle ama mid maxaan ku jiraa حل أهبا هرغبا وبحاكو لبلاد جروث كي توتاليبا إن جيد كي كورا و استوب كرين يا وجو جينا يا إن يلدينا أهد جاد أيو ريدكشن باقو دعايا لايك يلدو غاية ديال بوصينا يا وادي يلدي لحلبا دي وادي لغا حلبا مقراس عادي كلابا بلغا بايا مرها عقب دكو بادا لغا دحلا يا سالينا جوكو واتا إن عقب دباد باجرتا وحوية damage to infrastructure, roads, corrosion of pipes and cables. هيك وارتاوع كوي مانا يا in infrastructure اسمياشي سيدا هاي roads ودوينكي corrosion of pipes تبوينكي نمرها بالكوستيسا على مريو عن كابلز يو كابل لذي لايك صدح ثابا يرسم يا شي كذا عادي هذا داوع اي بوكينا يا صايل سالينيتو بحسب وعيدو داوع اي بوكينا يا وحي نقول نسا عقبات ان لغا دحري طارو صايل سالينيتو ان داوع اي بوكينا اسم يا شي ودويكي تبويكي يا كابلسكي هيك سببتها سي ضروري اوتاي سببتها هي ضروري اوتاي ان مر ولا لا غورتو سويال سالينيتيغا ان هادو كوب كو دعانا كوب تاس او دقسي هادن لو دويو مخان كورا او دويين ان واخ كو اولا ان اي دا سالينيتو كو دحاي لاسيو دي كانه وحن هيا عقبادها ام سو شيغناي هيا مركا يكون شيغي دونا ويا كو ايا ايا دعي دونا si looga hortago markabayn dabooyin loo helo hagaag caqabada saddexaad waxa weeye reduction of water quality of user sedimentation problems in waxa weeye reduction waa hoos in hoos yari ku imaaya in of water quality of user in tayadii biyaha tayadii biyuhu lahaayeen
ayaa waxa ku imanaya hoos u dhac aad iyo aad u weyn ayaa ku imanaya. Sedimentation problems, waxaana la kulmi doonaa problemyo amba mushkilado la xiriira tayada biyaha. Oo maxaan ku dhaa waxa badan doona sedimentiska dikhowga biyaha, like biyihii dikhow baa ku imanaya. Soo waxaad garateen maaha biyo dikhowsan, biyo wasakhaysan inay dhirtu qaataan oo absorbgareeyaanna faa'iido maaha. Oo disadvantages mo yani wax advantages ugu jiraya ma jirto. Oo even wax macquula fruitska aanu cunanaa inay noqdaan de waa dhirtadan fruits ka helno fruits aan waxaan ku dhaa sidii loogu talagalahay. Marka biyihiina dikhow baa ku imaaya oo tayadoodii ayaa hoos u dhacaysa ayuu nagu leeyahay. Caqabada afraad waxa weeye soil erosion. Ultimately, when crops are too strongly by the amount of salts. caqabada afraad waxa weeye waan caqabadan filanay dhammaanteenba waa soil erosion, waa nabaad guurkii, waa nabaad guurkii hagaag. Waxaa jirta fiidiyooyinka ka horreeya aynu soo sheegnay, dhirtu markay biyo fara badan ama biyo ku filan heli weydo way qalashaa. Dhirtu mar hadday qalashana way xaaluftaa. Marka nabaad guurka waxaa keena dhirtoo la xaalufiyo. Dhirtu markan bini'aadamku xaalufin maayo, bini'aadamku jari maayo, laakiin waxaa xaalufinaya dhirta. Markan waxaan xaalufinaya mad garanaysaan waa soil salinitiga, waa soil salinitiga. Soil salinitigii ayaa galay boostkii bini'aadamka. Marka nabaad guur ayaa ku imanaya goobta oo caraday ku imanaya. When crops are too strongly by the amount of salts. Marka dalaga laga beerayo carada cusbaysani ama milixdu ku badan tahay, milixdaasi ay ka xoog badan tahay dalaga lagu beerayo, like way waajib in nabaad guur imaada. Marka xilligaasi nabaad guur imanaya, waxa kaloo nabaad guur imanaya markuu dhirtii baaba'do, marka dhirtii laamahooga qalalo, marka dhirtii ay weecsamaanay dhulka ku dhacaan uu xididkii soo baxo. Uu xididku soo bixiyo dee xididadiisi in xididku xididadiisi soo bixiyaan waxaa ka dambeeya soil salinitiga, like waa huge problem in haysta maxaan ku dhaa deegaamadan weliba dhulka Soomaalida. Waa problem aad u fac weyn, u baahan in la xaliyo, la fix gareeyo intaanu aad u faafin. Soil salinity ama cusbi ku xiito hagaag. Caqabada shanaad waxa weeye degraded stock water supplies. Waa degraded stock, in marka stockii maxaan ku dhaa dee water supplieska uu noqdo mid marka degraded oo hoos u dhac ku yimaado. Marka shanta caqabadoodba waa laga dheefayaayo, waa laga dhaxlayaa soil salinitiga hadii aada loo danayn waayo oo markaa la xalin waayo. Caqabaduhu way sii socdaan, waa 7 caqabadood. Caqabada lixaad waxay noqonaysaa ee laga dhaxlayaa soil salinitigu waa excess salt affects overall soil health. Xaddi fara badan oo cusbi waxay saameynaysaa affects waxay saameynaysaa overall good ahaaneed soil health, caafimaadka iyo biqabki ciidda si guud ahaaneed ayay u saameynaysaa caafimaad qabkii iyo badqabkii ciidda. Xaddi fara badan oo cusbooga ka mid ah. Marka ciiddu marka cusbogu ama cusbadu aad ugu badato amba lahaato high amount of salt, waxay si guud ahaaneed u saameynaysaa marka badqabkii iyo caafimaadkii iyo well-beingkii ciidda. Caqabada lixaad weeye taasi. Caqabada 7aad waxa weeye reducing productivity.
waxay yaraynaysaa hoos u dhac mug weynna kordhisaa productivity wax soo saarkii. Soo aad garatay ma wax soo saarkii laga helay deegaanka, wax soo saarkii wax soo saarkii laga helay dhirta, yieldiga laga helay dhirta, wax soo saarkii biyeed, wax soo saarkii maxaan ku dhaa carrada in biyuhu markaa maxaan ku dhaa taylaan ku dhacdo tixow ku yimaado like so ma yo yo maxaan ku dhaa caqabadooyin iyo problemoyin kale oo buug noo qorin aynu sheegi karno. Marka soil saline isagu waa cutub aad iyo aad weyn weeye, laakiin buugu intaa yarbu noogu soo koobay buuguna muu sheegin siyaabaha aynu u xalin karno, laakiin idinka ayaan assignment ahaan idinku darayaa. Isku day inaad soo xalisaan ood wax kasoo qortaan ood research ku samaysaan insha allah tacaala aad wey beedhaa saaxiibayaal. Casharkan casharka xiga waxaan bilaabi doonaa chapter 4 chapter 3 xagga muxuu kusoo ilaaday xaggana u noogeegay si wanaagsan aan u sharaxnaba rajeynayaa, waayo dee caqabad walba ugu yaraan 1 minute yaanu isu dhisaagnay. Marka saaxiibayaal, casharkan wuxuu caawi xaggaas ku eegyahay. Weynooyo casharkan ka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.